أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسو دوادة ورقا بينما أعلن سيدة ميديا وهابين نما خميسو قليسو قدب حساسي أينا سو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مشرح عبد الرحمن عبد شكور ورسمة أو أمبباحي مقالة دو سمرهي بسلا مركاسي ندون يأينو هالكاسي كسوقات كرسي بارلبان baarlamaanka 12aad waxa uu martigelin doonaa wajiye kala duwan oo kala miisaan badan hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya ayaa ka mid ah musharaxiinta kursi ka mid ahay kuwa yaala dhowso mareeb oo dhacaya 14ka Febraayo hadaba kursiga 138 Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ma loo xiri doonaa mise waa uu daahfurnaan doonaa si kastaba ha ahaatee musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa halkaasi ka soo qaadanaya kursiga xildhibaannimo waxaana ku sharfay beelweyntiisa dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo dilaaga qusla fahad yaasin xaaji daahir ayaa marnaba isku dayay karin in ay hor istaagaan kursigaasi madaxweynaha qoorqoor axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa dhowaane farmaajo iyo dilaaga qusla kala heshiiyey in aysan soo faragelin waxyaabaha asiga uu doonaya qaar amaba ragga uu arko in ay la badbaadin karaan maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdi shakur warsame ayaa asigana ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda ee federaalka soomaaliya bismillaahi raxiim waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan ka hadlo hadalkii maanta ay jeediyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka kaasoo runtii xambaarsanaa dhiilo iyo dareen aada u weyn sidaa la socotaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday waxaa lagu yaqaanaa inuu ka dhex hadlo dad kale sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkan diiradda ku saaro khudbadii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlan intaba guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu sheegay in 15 maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan in la doorto inay qaadatay 15 maalin wuxuu kaloo sheegay isla khudbadiisa ku sheegay in heshiiskii 17-dii September uu ku egyahay 2020-2021 oo ay ka harsan tahay wax ka yar usbuuc wuxuu kaloo xigtay qodobka 3aad ee heshiiskaas ee dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah oo golaha shacabka ku jiro ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan wuxuu kaloo sheegay in qodobkaas nambar 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo uu jiritaankiisa uu jiri doono taas meeshaas waxaa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhammaystiri karin heshiiskana uu ku egyahay usbuuc keliya ay u dhiman tahay baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqayn doono inta laga helayo golo shacab ama baarlamaan la soo doortay intaasoo lagu daray dibindaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada filla Soomaaliya ee wada ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Roble oo marna isaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu isaga isku dayay inay markay ku gabood faleen awooddu la siiyey uu saxo oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho maalin kastana la isku dayayo xubno ka mid ah guddigaas xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga oo la yiraahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah waxaan ognahay filla Soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota waxaan kaloo ognahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in filla Soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo mudeeyey in lagu saxo geeddi-socodka doorashooyinka ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka markaystaa dhacdana loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay
doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii halkaana oo farmaajo asagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wejigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibandaabyada Farmaajo mar kasta qayb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama kuwa aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan iyagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa 10 jeer hore waa u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaasiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin waxaa lagu magacaabaa krokodailatiir oo hintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay Maxamed Mursal, dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, uuna lahaa nin daacadan ahay, dalkan u roon ahay, mar kastana wuxuu caadow ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo. Marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fakeray, 17-kii Sebtembar waa laga fakeray, waa aad baa looga baaraandegay. Asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya yiri heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa, wax ka jirana ma lah. Fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyeyna wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday wax kasta oo sharci darra oo Farmaajo sameynayana ku lug leh. Markii mooshinka laga keenay Farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay Farmaajihii isaga wadaan, waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Roble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyay. Midda kale waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada, walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa in ka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina Farmaajo la shaqeeyow, maanta waa maalin tabarad leedihiin. Waxaa imaan doonto maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ah haysaan, laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yar ee Filla Soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqaynaysa, ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan, wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu sameynayo, haddaad ogtihiin, haddaad ogeyna imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojigannahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda u hoggaamiya ra-iisul wasaaraha. Ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo Farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii sameynayo. Dhallinyaraa tihiin mustaqbal leh, ka foojignaada dibindaabyada ninkaas uu wado. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaan oo ayna u diyaar garoobaan. Runtii marxalo adag ayaa soo socoto, in Ilaah naga samata bixiyo dhammaanteenna aan ahaano kuwa u diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.